مرشح عبد عسيس لفت قرين او كمدها وزيرة دولة صوماليا يا مانتا كقد واقعي مشرح نمديسا مغالا دا بيدابو وحانا وشيغي ان او اتاقين يهي هقان كا مامل كاسي ان او قبتو وريهنا مسلح راقع او كسوغان مغالا دا بيدابا ايا وربحين امور تاسي كسابسان نوصو دري xafladani oo ah mid si heer loo soo gaasimay oo loogu talagalay inuu isku soo shaaciyo xilka maatinimada deegaanka Koonfur Galbeed Abdaasiis Seen Maxamed Lafti Gareen waxana ka soo qaybgalay xafladiisa mas'uuliyiinka tirsan maamulka Koonfur Galbeed labaan iyo wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka xafladani waxa ka soo qaybgalay iyagana mas'uuliyiinka tirsan labaanada golaha shacabka ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya waxana wasiiradaasi hoggaaminayay wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya wasiiro ka tirsan ee dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo waxa sidoo kale qayb ay ka ahaayeen saraakiisha ciidanka militariga ee dawladda dhexe uu hoggaaminayay General Ibrahim Aden Yarow ee taliyaha qaybta lixdanaad iyo mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka digil iyo marfle waxaana sidoo kale xafladani qayb ay ka ahaayeen hooyooyinka iyo dhalinyarada ugu horeen waxa munaasabadan hadalo qeyro ka soo jeediyay dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qabashay gaar ahaan labaana ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiir ka tirsan dawladda dhexe ee Soomaaliya iyagoona ugu baaqeen musharaxa haddii uu ku guuleystay halka maatinimada deegaanka Koonfur Galbeed inuu ka shaqeeyo amniga iyo cadaaladda iyo sidii la isku furan lahaa wadooyinka ay godoomiyeen ururka Al-Shabaab bere gunka dadu bayloo muko toso toa moolana nanti kici jarno mai nishan nanti dalkani sakkan mola koro nona nishan ete fikir ki nga pi jarno ea tala la haina tala di yobad dirni lanki war singwa badu padi ilahe hankori inti unu sinjam isbeta inti unu sinjam ka kakbo ame amai khilliba federal laki matala digarkan Koonfur Galbeed ee Somali وادرين بكتين بانتا وحا إكيرا ماشا حلبانا دو يدرين بكتين بانتا وحايل أنا حلبانا أنا حلبانا صوت لابد كوني لابد سمكة حلبانا ها إلا حد وحانا صوت دورت لابد مدحوين لابد مدحوين أنا وحلي قاس مننا لابد كوني لابد سمكوا ها مننا لابد كوني تبارين تدبادا نقبل بأوفر فيوتين أنا قنع فور اليوم إلا رزو شقيا أصنا فوتسي Kuna tadi berjumpa dengan wazir ini yang kau insaf. Wazir itu seorang yang diterkoh usah syagi. Dengan ada apa kau yang siasat dengan ada kesoktorna ebo kui. Ini yang kau yang fikir yang kebiriam. Ini yang syarab kini yang lada derma. Ini yang bukan kalau silpa halal ini dorshan dia. Ini ukuran kalangan seaman katio dengan kelir melarayusa. Ekjabta ini melarayusa di ganadan dorosan katio lewat kelio. Or dibantu ini pada naya untuk hanamari pendeme dino nak nagana. Gabagabadii waa halkaasina ka hadlay musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Abdaasiis Seen Maxamed Lafti Gareen wuxuuna ka dalbaday shacabka maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaganka in iyagana ay ka shaqeeyaan cadaalada Tidak kerana
aad buu mahadsan yahay wariyaheena maslax raage duqa magaalada muqdisho ayaa awaamir dul dhigay hay'adaha uu san la socon maamulka gobolka banaadir ee ka howlgala gudaha magaalada muqdisho wariyaheena mahad maxamed cabdiraxmaan ayaa warkan soo jeedinaya cabdiraxmaan cumar cismaan yiri soo gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay in hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka banaadir looga baahan yahay in maamulka gobolka banaadir ay la soo socodsiiyaan mashaariicda kala duwan ay ka fulinayaan magaalada muqdisho wuxuuna intaa ku daray in loo baahan yahay in hay'adaha ka howlgala gobolka banaadir ay fuliyaan mashaariicda horumarineed ee shacabka soomaaliyeed u baahan yihiin si loo haqabtiro baahida shacabka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan joojino howlihii hore u socon jiray oo ah in hay-ad timaado wixii ay doonta ay ka fuliso gobolka arabna wax la fulinaya inay noqdaan wax maamulka gobolka ka yimid shacabka ka yimid annagana waxaa nagu ballanaa inaan shacabkii wada tashiga aan matalayno aan badino shacabka rabitaankiisana aan wax walba ka hormarino sidoo kale kulan shalay noo socday oo j b l g aan la yeelanay oga hadalnay mashaariicda iyo horumarka ee qorshayaasha aan labada sano soo socoto maantan hay-adihii kale ay nala joogaan oy ka mid yihiin bangiga adduunka d r c miss s s s plus iyo hay-ado kaleba iyo wasaaradda arrimaha gudahaba dhammaantood ujeeddadu waxay tahay inaan qorshaha uu gobolku degsaday sidii loo dhaqangelin lahaa looga faa'iideyn lahaa shacabka soomaaliyeed laga wada shaqeeyo wadajirkeennana ay tahay waxa noogu muhiimsan annaga arrimaha aan danaynayno horumarka aan rabna aan ka gaarno sidii baragcayasha xal looga heli lahaa arrimaha amniga oo aan dadaaladeeda wadno loo horumarin lahaa arrimaha magaalada nadaafadeedii iyo hagaajinteedii bulaacadihii iyo sidii iyo meelihii biyo mareenka loo hagaajin lahaa waxaan kaloo iyagana aan xooga saarayn duqa muqdisho ayaa shalay ee maanta siyaabo kala duwan ugu qaabilay xarunta aqalka dowladda doose xamar madax ka socotay hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka iyo kuwa la shaqeeya maamulka gobolka banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maalinta beri ah oo jimco ah u cambabaxo magaalada gondar gobolka baxardaar ee dalka itoobiya madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgeli doona shir saddex geesood ah oo uu kula yeelanayo ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed iyo madaxweynaha eritreya asiyaas afaworki sida uu warbaahinta qaranka u sheegay agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya cabdinuur maxamed axmed
kulanka ayaa waxa uu isku xirayaa natiijooyinkii ka soo baxay heshiiskii shirki isdhexgalka dhaqaalaha ee ay wadamada gobolku ku yeesheen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Warar dheeraad ayaa ka soo baxay qarax ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha oo lagu bartilmaameedsaday ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya. Wariyaha Cabdiqani Bashiir ayaa warkan noo haya. Wararka laga helay deegaanka ceelasha biyaha ayaa ku waramay in halkaasii qarax qasaare geystay ciidamada ka tirsan dawladda lagu la eegtay. Qaraxa oo ka dhacay meel ku dhow saliga ciidamada booliska Soomaaliya ee deegaanka ceelasha biyaha duuleedka Muqdisho ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, kaas oo haleelay gaari nooca raaxada ah oo ay wateen ciidamada dawladda sida ay shabeelle u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Waxaa lagu waramayaa in laba ka mid ah askartii saarneed gaarigaasi iyo dad shacab ah oo ka agdhowaa agagaarka uu qaraxa ka dhacay uu soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa qaraxa kadib gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyay halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda oo shabeelle ay la xiriirtay ayaa ka gaabsaday faahfaahinta qaabka uu qaraxaasi u dhacay. Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka Bayaan ee deegaanka ceelasha Dr. Amin Samakaal oo shabeelle ay la xiriirtay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadkii ku waxyeeloobay qaraxa maanta ka dhacay ceelasha biyaha ee la gaarsiiyey isbitaalkaasi. Magacaygu waa Dr. Amin Samakaal. Walaal, waxaan la soo gaarsiiyey dhaawacyo dad qaba oo laba ruuxa, labadaas ruux oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay deegaanka, oo dad la soo gaarsiiyey waxay ahaayeen dad rayid ah. Ayagaasna hadda isbitaalka ayaa lagu dabiibayaa. Gabar yar oo aad u yar iyo qof kale ay ahaayeen, waxaana xaaladeedu daran tahay. Gabadhii qof kale waxa waaye waxayba soo gaaray hadda isbitaalka oo ka baxay. Dhakhaatiirta isbitaalka waxay hadda la tacaalayaan xaaladda caafimaad ee gabadha yareed ee wax soo gaareen qaraxa. Waa laba qof, dabcan dadka rayidka waa ku yaraayeen. Marka anagana waxaan la soo gaarsiiyey waa rayidkii, dabcan ciidamada la beegsaday sidan loo sheegay, laakiin waxa ay la hadda aragnay waa dad rayida. Wallaahi gabadhu waa gabar aad u da' yar, isla markaana dadka qaxootiga kaamamka meelaha laamiga ku dhow degan. Xaaladeedana waxa waaye waa xaalad aan aad u wanaagsanayn, oo waxa waa dhaawac wuxuu ugu yaalaa belfiga meesha la yidhaahdo. Waxa waaye waxaa ku jirto wixii galay oo raajadii la saaray lagu arkay. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan wax u qaban doono hadduu ilaahay yiraahdo, laakiin qasidaas waaye xaaladeedana ayadaa u darnayd wixii dhaawac aan aragno soo gaaray. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho ka dhacayay falal lidiga ku ah ammaanka deegaankaasi, kaasi oo ay ka mid yihiin qaraxyo iyo dilo qorshaysan. Waxaana xusid mudan in habeen ka hor deegaanka ceelasha lagu dilay afar qof, halka habeenkii ka sii horeeyay isla deegaankaasi lagu dilay ilaa lix qof. Dilalka qaarkood ayaa la sheegay in ay salka ku hayaan aanooyin qabiil. Qaybo ka mid ah bulshooyinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iscasilaadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo bulshada Soomaalida dhexdeeda ka abuurtay hadalhayn badan. Wariyaheenna Ismaaciil Turki oo dadkaasi mikrofoonka la dhex qaaday ayaa warbixintan soo jeedinaya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen iscasilaadii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dadkan oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha idaacadda shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku fashilmay kalsoonida shacabka maamulkaasi, sidaas darteed ay ku qasabtay in uu isaga haro doorashada madaxweyne ee maamulkaasi, halka kuwa kalena ay qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadisay inuu qaato mowqifkaasi iscasilaada ah. Aniga fikir ahaanteyda waxaan aaminsanahay in iscasilaadaas bareeshar Shariifka la saaray oo markaas la cadaadiyey amaba uu arkay in dhankiisa laga wacday, taasa keentaas dhihi karaa isaxdiraada. Wallaahi saan hore u sheegay waxaa keeni kara mar haddii lagaa gacanbato ama lagaa xoograanaado, waayeel wadkiisa wuu yaqaanaa. Marka inuu waa usgaray intuusan oo markaas meesha isku fashilmin, marka intay wax ay dhow yihiin oo gadaal ugu baxay. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan ku imaan cadaadis xagga dowladda, aysan ku imaan. Taasina waxaan u leeyahay ninkan la yiraahdo Shariif muddo ka badan afar sano ayuu xilka hayaa hal deegaan iyo hal wado iyo hal maareynta mashruuc oo dadkaas reer Koonfur Galbeed oo faa'iido ay u arkaan muusan sameyn. Marka ani waxaan aaminsanahay cadaadis kaga yimid shacabka inuu isku cadsilay oo dee maaragtay dowladdiina sidaas cadaadis loogu saaray. Waxaa ka taagan siyaasadda Koonfur Galbeed ee iscasilaadda madaxweyne Shariif
waxa keentay cadaadis ee weyn dawladda dhexe markuu arkay cadaadiskaas in sharaftiisa uu ku ilaashaday is-xasilad sidaas uu isku xasilay taas aan sanaaniya bismillaah magacaygu waa muuse maxamed xasan waxaan ka mid ah ardayda magaalada muqdisho wax ka barto tan ku dhigay barnaamijka xasharif xasan haa wal dhikraayeen waa ku yimid cadaadis oo dawladda xageed ka yimid dawladda dhexe maxaa yeelay aloolihi badnaa iyo tafxiidkii tirada badnaa soo ma sameeyeen haddii hadda is-xasila goobtaan soo ma gaar lahayn marka waxaan dhigi karaa cadaadis wariiba awood ah oo kaga yimid dawladda dhexe iyo faragelin ayuu isu casilay shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii uu shaaciyey madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan in uu iska casilay xilka uu soo hayay muddada ku siman 4 sano oo 10 maalmood ay ka harsan tahay sidoo kalena uu isaga haray tartanka adag ee doorashada maamulkaasi oo la qorsheynayo inay qabsoonto 17 bishan aynu ku guda jirno